Masuuliyiinta iyo shaqaalaha gudiga shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya ayaa markii 8 looga soo qayb galay ololaha sirqaan ee lagu dhisay dalka oo hadda laga gaaray guulo waaweyn oo wax ku ool ah iyagoo ka howlgalay xarunta murtida iyo wacyigelinta. Gudoomiyaha gudiga shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya Xasan Abshirow Maxamed oo shaqaalaha hoggaaminaya ayaa guulo taabo kale ku tilmaamay shaqooyinka la soo qabtay ee sirqaan dalkaaga ku dhiso. Aad iyo aad guul la taaban kara ayaa noo muuqata sida hadda hadalkayga ay ugu horreeyayba aan ku bilaabay. Runtii maalinta halkan la imaanayo la bilaabay tiyaatarka iyo maanta wax farqi weyn baa u dhexeeya. In maanta gurigan saa u quruxda badan ay soo gaarsiiyeen shaqaalaha rayidka dowladda, ismooyin kalena ay ismihiisa kale intiisa dhammaaday, ay saddexdaba ay u diyaar yihiin in la qalabeeyo una ay u harsan yihiin. Marka guul muuqata ayaa shaqaalaha rayidka guud ahaan dowladdu ay ka gaartay. Inta dhimana waxaan rajaynaynaa in intaas ka badan ay noqon doontaan insha Allah. Dhinaca kale, howlwadeennada iyo madaxda garsoorka dalka ayaa gastooda shaqada isxilqaan wax ka waday iyagoo qaadanaya doorkooda ku aadan isxilqaan dalkaaga ku dhiso. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin Maxamed ayaa carabka ku adkeeyay muhiimadda tiyaatarka qaranku dalka u leeyahay. Halkan waa halkii laga hanuuni lahaa mujtamaca Soomaaliyeed, halkan waa halkii laga kobci lahaa murtida laga kobci lahaa waaye, halkan waa halkii canjalada lagu sixi lahaa ilmaha yaryarka dhallaanka lagu sixi lahaa waaye, halkan waa halkii laga abuuri lahaa waaye jiil Soomaaliyeed oo aaminsan Soomaalinimo, halkan waa halkii laga abuuri lahaa oo laga kobci lahaa waaye Soomaalinimada, halkan waa golihii murtida waaye. Golaha murtida haddii uu soo laabto dadkeenu hadday u soo jeestaan murtida, haddii ay maalaan murtida, haddii ay u dhigan raadciyaan murtida, dhammaan waxayna fareysaa inaan wax dhisno. Murtida lama farto inaan wax dumino, murtida lama farto inaan dhib geysano, murtidu lama farto inaan islayno, murtidu waxay nafartaa inaan wax nooleyno. Tiyaatarka qaranka ayaa hadda loo diyaarinayaa sidii loogu qaban lahaa shaqo maalmeedka qaranka, waxaana la dhigayaa kuraasta iyo samaacadaha. Taasina waxay ka turjumaysaa in dhowaan xadhigga laga jari doono tiyaatarka qaranka. Cabdirasaaq Xaaji Saleeman, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.